marka aan leenahay Soomaaliya heshiis ah waxaan ula jeednaa qodobada soo socda. kow, dhab u heshiin baahsan oo dhex marta shacabka Soomaaliyeed si loo xalliyo tabashooyinka kala duwan ee ka dhex jira dadka ama la kala qabo. waxaa bogaadinayaa horumarka iyo deganaanshiyaha deegaanada Somaliland. waxaan si gaar ah diiradda u saari doonaa sii wadida wada hadallada ayadoo mar kasta laga jawaabayo dadkeena Soomaaliyeed inay helaan xaqa muwaadinimo ay leeyihiin walaalahaas ku nool waqooyiga. waxaan ka hortagi doonaa wax kasta oo caqabad ku noqon kara wada hadallada iyo dib u heshiisiinta si ay dadkeenu isugu soo dhowaadaan dhammaantood. qodobka saddexaad, xasilooni siyaasadeed oo lagu gaarayo wada tashi, wada ogol iyo wadajir ka dhexeeya hoggaanka shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyadoo mar kasta la tixgelinayo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla ama loo samayn doono. afar, taabagelinta hannaanka federaalka ah si uu u noqdo mid gaara heer degmo si dadka loogu dhoweeyo dowladnimada. shan, taabagelinta heshiis bulsho oo ku suntan dastuurka qabyada ah iyadoo lagu gaarayo isqancin iyo isku tanasul. taabagelinta hannaanka dimuqraadiyadda ee ku salaysan xaqsiinta muwaadinka Soomaaliyeed si uu u noqdo mid ciddii uu doono doorto meel walba oo dalkan ah laga dooro kara isaga. dhismaha garsoon hufan, madax bannaan, isla markaana ha qabtiri kara baahida cadaaladeed ee shacabkeena Soomaaliyeed ay qabaan. cadaaladdu waa udub dhaxaadka heshiis Soomaali heshiis ah. mudanayaal iyo marwooyin madaxda sharafta leh, marka laga yimaado Soomaali heshiis ah waxaa kale oo hiraalkeena siyaasadeed jaheeye u ah mabda'a ku qotoma inaan dunidana heshiis la nahay. himilooyinka dowladnimada ay tiigsanayaan shacabka Soomaaliyeed ma rumoobi karaan haddii aanan dunida heshiis la noqon. dunida oo aan heshiis la nahay waxaa saldhig u ah qodobada soo socda. kow, inaan dunida inteeda kale iska kaashanno dhanka amniga si gaar ah dalalka geeska Afrika maanta waxaa haysta culaysyo amni oo ka imaanaya kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish. sidaas darteed waxaa lagama maarmaan ah inaan isku garabsanno si aan isaga caabinno cadowgaas shacabkeena oo aan ka badbaadino shacabkeena. labo, inaan wanaajinno isla markaana xoojinno xiriirka aan la leenahay dalalka dariska ah, kuwa walaalaha ah iyo kuwa saaxiibada aan nahay intaba. in ka badan 2 milyan oo muwaadin Soomaaliyeed ah ayaa maanta ku nool dacallada dunida, kuwaas oo kaalin lagu faani kara ka qaata dhaqaalaha dalalka ay ku nool yihiin. 3, xiriirka ugu muhiimsan ee aan dunida la yeelan karno waa mid ku salaysan ganacsi iyo iskaashi dhaqaale. dadka Soomaaliyeed waa kuwa lagu yaqaano inay aad ugu fiican yihiin beec mushtarka ayagoo dalal badan oo Afrika, bariga dhexe iyo weliba galbeedka ku leh ganacsiyo waaweyn oo qayb libaax la ka qaata kobcinta dhaqaalaha dalalkaas ay ku nool yihiin. si gaar ah waxaan yoolkeenna ahaan doonaa xoojinta ganacsiga ka dhexeeya dalalka guud ahaan
gaar ahaan dalalka Afrika iyo kuwa si gaar ahaaneed ee geeska Afrika. waxaan iyana madda aasaasi ah waxaa iyana madda aasaasi ah noo noqon doona siyaasad arrimadeed oo dhexdhexaada isla markaana aan ku dhex milmin loolanka caalamka ka jira. Soomaaliya waxay saaxiibo la ahaan doontaa dal walba oo diyaar u ah in uu ixtiraamo madax bannaanida dalkeenna iyo mid ahaanshaha geyigeenna. mudanayaal iyo marwooyin madaxda sharafta leh